qaar ka mid ah ganacsatada dhuxusha ku iibisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu jiro isbeddel ku yimid qiimaha lagu kala iibsado dhuxusha tan iyo markii ay soo ifaxday warar ku saabsan inuu yaraaday gaaska ay dadku wax ku karsan jireen. Waxa ay sheegeen ganacsatada dhuxusha ku iibisa magaalada Muqdisho inuu jiro dalabaad badan oo la xiriira dhuxusha taasoo aan hore u jirin. Saameynta COVID-19 iyo xirnaanshiyaha qaar maqaaxidaha ayaa sidoo kale sheegeen in markii hore ay saameyn ku yeelatay, hase ahaatee taasi hadda meesha ay kasii baxayso oo iibsiga dhuxusha uu yahay mid sareeya. maadaama gaaska la waayo isbeddel hawaa yar oo dhaqdhaqaaq ah aragna intuu gaasku go'an yahay oo meelaha xagga ganacsiga dadkii waa gadanayaan oo qofkii ku imaan wuxuu ku leeyahay loor xoola ama laba loor si gaaskii ay uga go'an oo waa iga go'an yahay gaaska xagga markaa waxaan wax gaasa oo yimid ma laha markaasa labadii loor iyo halkii loor qofku wuxuu doonayaa uu gadanayaa. markuu gaaska jirana dhaqaaqa dhuxusha aad bay u yareed oo ma dhaqaaq badnayn. marka ayaamahan saameyntaas waa dareenay inuu magaalada gaaska go'an tahay. qofkii oo socdo asaaba kuu sheegaya gaaska ay go'an lagu biri 3 bil taas la'aan ahay dhuxula u baahanahay markaasaa ka iibinaa. maadaama hadda ganacsigeedii oo yaro kornay qiimaheedu ku imaan jirto waxna iska bedelay maya waxba isbeddel weyn ee ma jiraan waxba isbeddel sidii horaa u gadnaa loorkii 11 barka 11 halka loor cagaarka midka weynna oo loor weynaha qiintaalkana waa 13-14 aan gadana. isbeddel waa jiraa isbeddel waa jiraa dadkii garoona baaris soo yimaada ummaddii oo dhan ganacsi oo dhan inuu wada xiran yahay waa la dareemayaa dadkiiaba kala baqaya marmar oo ay taaban iyo afka qofkii uu xiranayo. marka hadda inkastoo sidii hore uusan ahayn oo dadka hadda ay ka aaminsan yihiin inuu kana hor faaris u dhammaada ay aaminsan yihiin ay fakti 1-3 Maars inay eedaa jeclahay markaas saa'id ay ahayn dadkii oo qofka ku yimaado inuu abaartaasi kala macquul aadina aa ka sikato oo ka cabsatida is leedaha qofka ama cudurkii wadaa. marka hadda laakiin saameyntiisa waa jirtaa laakiin waa yaraato cabsidii faraha badneyd ma laha. qiimihii hore oon ku iibin jirnay bahashan maalintii oo waa lixir looba halkan gaaskaa la keenay dhulkay aada mogta hadda gaaskii waa dhuma soo maan haddana samadaa loo waday weelkacsh labadan beri haddana gaaskii maa soo noqda maaqan haddana xoogaa waa kocutaanay bilowda waa la kiciyey marka caadi waaye hadda gaaska iyo ayadii aaba haddana stees noqday iska daba tartamaayo haalacagta gaaska ka hor lagu iibi jiro dhowr saa'id ahay ahayd lacag badanay ahayd gaaska marka uu yimid waa raqiistay aanuka coronavirus wuxuu saamayn noogu yeeshay maqaayadihii aa naga xirmay hoteeladii oo dhammaa xirmay maqaayadii oo dhammaa xirmay wixii oo dhammaa xirmay maxaaba gadmaa marka shib. dhuxushii ugu badan ayay ganacsatadu sheegeen inay ugu timaado gobollada Gedo, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. waana gobollada waa badanyihiin Gedo dhinacaas Gedo waa ka imaataa Balbiyeene dhinacaan Hiiraan waa ka imaataa dhinacaan Hirsh dhinacaan Beedawe dhulkaas Baay iyo Bakool aad ugu badan tahay dhinacaas aad nooga imaataa alxamdulilah kulladanna waa asaaba nool nahay noloshii ilaahay uun waxaan waa iska yoon alyoomkun waa ka helnaa alyoomka lu'da alyoomkun waa ka helnaa waxaa sheegaydin waxay ku soo degi jirtay $10 markay qaalka ee $10 ay ahayd baa halkaana yimid hoola fayrsa yimid maahano 7-8 ay tagtay markuu gaasku go'ay haddana barteedii u noqotay 10-kii taagantaa hadda. xaalufka deegaanka lagu hayo ayaa ah dhibaato ba'an oo soo gaarta nolosha dadka iyo deegaanka. waxaa jirtay digniino laga bixinayo jarista dhirta. qaramada midoobay ayaa horey u sheegtay in dhoofinta dhuxusha ay halis ku tahay xaaladaha deegaanka ee Soomaaliya. cabdiraxmaan shaahu warbaahinta goobjoog muqdisho.